بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا مهله او ان كلن سيي بشان بركيسن رمضان او استانوا نحريسته اي عباده الهي فضلك بشان يا مالمهان حرمه بدن وحان اوو همبلين دمان مسلمين عالم كغارهان امه الصوماليه ميل كست اي جوغان بشان رمضان وبشي خيرك وبشي اي كجرتو حبينك خيرك بدن اي ليله القدر وبشي توبده عفسك شيطان كان الله يحره مسلمين تنا نار تلاقى حريه يا خير كله أبدا وحن إلهي كبر ينا إنه فضل جاس أو إدل نقوم أنا يستوه نم عديسة إن حريستي سنة نوزي هذه ولا ليال حالة دا وكجرو عالمكو جراهان حالست عاف ماد دل كانوا كحيرا وصوبي عذر كا كوفيد 19 ومد أن يرين oo nolosha baahiyaha dhamaanteen shacab iyo dawladba inaan ku baraarugsanahay oo aynu u istaagno sidii aan ula shaqeyn lahayn laamaha caafimaadka uguna hoggaansami lahayn talooyinka iyo awaamirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka iyo caafimaadka bulshadeena. Allaah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo inta la xanuunsan cudurkan inta dhimatayna ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii dadka soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa bisha ramadaan fadligeeda inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta ah annagoo og inay jiraan walaalo badan oo soomaaliyeed oo duruufaysan qof walba oo awoodi kara inuu afuriyo ama uu quudiyo qoys soomaaliyeed oo duruufaysan waa inuu ilaahay ugu dhawaado kaalmadooda. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ka wada shaqeyno danta guud ee ugu horeyso amniga, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Ugu dambeyntii waxaan Alle ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada wanaagsan, amni iyo barwaaqana uu ka yeelo dadkeenna iyo dalkeenna. رمضان كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.